ciidan ka mina baarista iyo militariga ee maamulka galmudug oo kaashanaya ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay meel u dhow deegaanka bacada weyn ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobta miinooyinka laga soo saaray ayaa horey waxay u ahayd fariisimo ay deganaayeen ururka Al-Shabaab, balse habeenimadii xalay ahayd ay isaga baxeen halkaas kadib markii ay ciidanka dowladda oo maalmahanba howlgallo ka waday gobolka Mudug ay kaabiga u soo fariisteen deegaanka bacad weyne. Sidoo kale Saake ayaa ciidanka dowladda ee ku sugan afaafka hore ee deegaanka bacad weyne waxa ay fashiliyeen gaari nuuciisa uu yahay Land Cruiser oo ay Al-Shabaab ku soo rakibeen walxaha qarxa. Ciidanka dowladda oo rasaas ku furay gaarigaas ayaa toogtay ismiidaamiyihii gaarigaasi waday, kadibna waxa halkaasi lagu qarxiyey gaarigii. Ma jiro wax khasaare ah oo ka soo gaaray ciidanka dowladda sida ay sheegeen saraakiil aagaas ku sugan. Labadii maalin ee ugu dambeeyey ayaa waxaa sii xoogaysanayay howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay gobolka Mudug ka wadaan ciidanka maamulka galmudug, kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay baneeyeen oo ay ka baxeen fariisimo dhowr ah oo ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada Bacad Weyne, Camaara, iyo meelo kale. Howlgalkan ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa iminka ka socda dhowr jiho oo isla koonfurta gobolka Mudug ah. Howlgalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah howlgalladii ugu ballaarnaa ee lagu wajaho ururka Al-Shabaab ee ku sugan Mudug iyo Galgaduud. Al-Shabaab oo dhowr toddobaad ka hor qabsaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan Galmudug ayaa hadda u muuqda kuwa dib u sii guranaya. Cabdixasan Awowe, VOS TV, Cadaado.